وفد يو هوغامين ايو وسير كوري وسارة دبيا سومالي لانباشا علي جامع هاتانا كاميدا مسوليين تحس بيقا معارض كي ودان يو وهلين ايو برساب كوحيقين كيوري قوبل كاسناقا ايا كورمير وعي قلين اكو تيغي ديگانا دا اردا فيغي فلية ديب غراح اور بوغيس يه ديگانا كالي او كاترسان كونفورتا قوبل كاسناق وحنا وفد يغاني انتي اي مريان ديگانا دا سي اهل كاسي كلا كلمين سو دو وينو ايو قودات كا ديگان كاسي وفد يغو عدي يي سيدا يو تاقرسان يين حس بيقا معارض كي وداني وحاو الدليلة labada dhaane waaweyn ee laga qodayo kulaal iyo fuufliye Soomaaliland in lagu tijaabiyo baa loo soo saaray waxa boobay oo halka ku soo qasbay waa Baashe Cali Jaamac Baashe waxa weeyaan waa nin isagu dee fuga cadaaya oo shaqayn jiray waxa weeyaan waa ninkii isbaray Maxamuud Garaad iyo Soomaaliland isku xiday Soomaaliland oo kulmiya waxa weeyaan dhayow nasiib baa leh markuu isku xiday bay iriday maanta maxamuud garaad ka farabax wuxuu ku wareegay wadani anagu soomaaliland aanu kala xidhanahay waxa isku xidhay wasiirka Baashe Cali Jaamac shaqayna dhan baanu hayna maanta run baanu hayna warsha wadani miyiin shaqayna maka wadani miyiin run baanu sheegaynaa maanta run baanu sheegaynaa meeshu ku koobaanu ku koonaa Baashe Cali Jaamac Baashe Cali Jaamac hore aad u soo aragteen muddadii yareedii xilka ka hayay iyo xilka Soomaaliland ka hayay igu yaraan waxa la ii sheegay anigu saa uma ogeyna reer ceer gaawa waxa ii sheegan ilaa 7 ceel iyo intaasoo dhaamin laga qoday oo maanta biyo laga cabo xalay miiriya waxaan ka maqlay dad leh Awrboogays Muuse Biixi baa lagu wareejiyey waxa la yidhi wax gunti ah xagala gal wax gunti la galiyay ka way Awrboogays wax alaab lagu wareejin kara cid maaha waa meel umadi leedahay weeye waana satarkiina la yima guuro weeyaan addeer halka waxaa nala jooga dad ka soo digay rogday oo aad u fara badan kulmiye oo haddeer ka yimi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wax laala wixii ka soo digay rogta iyo qofkii ka yimaada aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirkii hore wasaaradda biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac iyo barasaab ku xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Naaley Axmed Sheekh oo gabagabadii kormeerkoodaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ku booriyay inay codkooda siiyaan musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro sababaha ugu weyn ee aan wadani ugu soo wareegay waxa weeye axdigii halkaa laydu kula galay ayaa laga baxay wadani waxaan ka sidnaa inuu axdiga Awrboogayseed ee laga baxay fulinayo ergaada labaabee joogay odayaasheennii dhammaan ilaa 8 oday baan u shiray dhammaan waan u waramay sababaha aan uga tegay kulmiyada waan u sheegay waxay ila qaateen dhammaantood inaynu wadani nahay isbeddelkaynu taageeraynaa xisbigan kulmiye ergaabada horaan ugu sheego ku tiigaali maayo laakiin ninka ballankii Awrboogays ka baxay shirkii adiyoolo dhammay arkaysay miyaa la aamini karaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsari Star TV wararka gobolka Sanaag.